waxa magaalada muqdisho ka furmay shirka afraad ee wada tashiga wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasaaradda isgaarsiinta dawladda xubnaha ka dawladda federaalka iyo gobolka Banaadir oo socon doona muddo 4 maalmood ah shirkan oo soo qaba qabsay wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada ee dawladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa si rasmi ah u furay wasiirka isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Jaamac Xasan Qaliif ujeedada waxa uu ahaa in wasaaradaha isku shaqada ah ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed ay yeeshaan wada shaqeyn iyo is afgarad waxaana ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada Jaamac Xasan Qaliif wasiir dowlaha wasaaradda Axmed Cismaan Diiriye wasiir ku xigeenka wasaaradda Xuseen Axmed Culuso wasiirada boosta isgaarsiinta Jubbaland Koonfur Galbeed Galmudug iyo Hirshabeelle iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda maareeyaha hay'adda isgaarsiinta qaranka iyo xubno kale ka socday heer federaal iyo dowlad goboleed wasiirka isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada xukuumadda federaalka Soomaaliya Jaamac Xasan Qaliif ayaa sharaxay ujeedada shirka shirka waa idin furayaa maanta inoo bilaabanaya afkaarta iyo waxqabadka iyo waxyaabaha laga rabo inoo qabsanno waxaynu soo marnay waxayna hor yaalla oo dhan waxay u baahan yihiin runtii inaan wax rajaynayno la fuguri doono wadaagi doono laakiin bal aan yar ka xuso wasaaraddu waxay ka mid tahay wasaaradaha qaranka runtii wasaaradda miisaankeeda iyo waxaa laga rajeyn laga fili karo ummadda soomaaliyeed iyo qaranka ba aad bay ugu weynta itaal kasta oo aan leenahay waad ogtihiin wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada weyn wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyaduna caalamka waxa ay maanta ka tahay waxay sabab u tiraahdaa ama gooj ama ha goojin baadiya soo maray waxaan rajeynayaa soomaalidu baadiya oo taqaanaya geel gugu dhalaya baa lagu daraya awood kasta itaal kasta aan leenahay xaalkeenu meeshu marayo waajibaadka ina saaran waxaa ka ratimaya inuu la nimaadno qorshe qaranku u ahaayo oo ummadda soomaaliyeed ka faa'iidaysto wasiirada isgaarsiinta dowlad goboleedyada xubnaha ka dowladda federaalka ayaa soo dhaweeyay iyana shirka waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada xukuumadda federaalka soomaaliya oo guushan iyo maaragtay isuimaantinkan iyo kulankan noo samaysay waxaan leeyahay soo dhaweyntiina iyo shirkan aad noo qabateenba oo ku mahadsantihiin aad iyo aad baan kaga mahadcelinayaa waxa waaye ugu dambeyn waa isfahmi doonaa waxbaan wada qabsan doonaa shaqaan laga wada dhexayso haddii ilaahay yiraa insha allah qabanqaabiyaashan shirkan oo sidan quruxda badan soo qabanqaabiyeygan waa ugu mahadcelinayaa shirka waa soo dhaweynaynaa maadaama shirkan uu yahay kii labaad iskugu yimaadaan wasaaradaha labada heer waxaan rajaynaynaa in wax walba wanaag iyo afgarad nagu dhammaadaan waxaana shirkan qayb ka yahay shirarkeennii hore loogu talagalay in horey loogu socodsiiyo wasaaradaha isgaarsiinta ee labada heer waa mahadsantihiin ka jabal ahaan waan ka mahadcelinaynaa inaan kasoo qayb galnay oo ku faraxsanay inaan kasoo qayb galnay shirkan wadatashiga afraad ee wasaaradaha isgaarsiinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed waxaan rajaynaa insha allah shirka inuu nagu soo dhammaan doono si khayr oo qurux badan miro dhal uu noqon doono aana diyaar uga noqon doono insha allah inaan muhiimadda iyo mustaqbalka soomaaliya ka wada shaqeyno waxaan rajaynayaa shirkan inuu noo noqdo mid miro dhala oo aad looga faa'iidaysta qaybta tiknoolajiyada wax yar ma aha barnaamijku waa barnaamij aada u weyn oo baaxad leh oo loo baahan yahay midnimo iyo walaalnimo iyo isxilqaan in loo wada shaqeeyo shirkan ayaa waxa uu socon doonaa muddo 4 maalmood ah waxaana lagu dambeyn laga soo saari doonaa warmartiyeed is-afgarad ah una dhexeeya wasaaradaha isgaarsiinta dowladda soomaaliya iyo kuwa xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka banaadir cabdiqaadir shacab warbaahinta qaranka muqdisho